marka waa salaamaya dhammaan dhageystayaasha idaacadda kulmiye iyo wariye cabdiqani saa la socotid sawiradaad ka aragtay soo dhaweyntii madaxtooyada labaad ee caasimada labaad ee kenya bombasa waxaa loo sameeyey state ama matala v i b da dowladnimo inkastoo mataqaana brotocolku aanu ahayn brotocol waxa leeda booqasho daleed aanu ahayn oo aan madaafiic la ridin oo aanay ciidamo jirin haddana reception madaxweynaha loo sameeyey oo arrintu prime ministerka uu madaxweyne ahaan inuu hogaaminayo siyaasadda dalka soomaaliya prime ministerka roble labada dalna ee in badan carqalad ka taagneyd marka waa markii ugu horreysay marka farmaajo laga yimaado ree wasaare khayre inkastoo uu labada kun iyo waxaan umalinaya labaatankii uu safarka ugu dambeeyey ku tegey haddana hogaamiye soomaaliyeed muddo sanad iyo dhowr bilood waa markii ugu horreysay oo qof soomaaliya liidarka ah uu kenya booqdo marka si fiican baa loo soo dhaweyey waayahay su-aasha kale dabban isweydiinayaan warka hadda soo dhacay ku saabsan in qoraalka warsaxafadeed ka sabaxay dowladda kenya lagu leeyahay kenya waxay soo dhaweyneysaa in xiriirka diblomaasiyadda lasoo celiyo iyadoo sidoo kale codsanaysa in kiiska badda si wanaagsan loo xaliyo halka ra-iisul wasaare roble khudbadiisii qeyb ka mid ah uu ku soo hadal qaaday in kiiska badda laga dhowr sugayo keliya go-aanka maxkamadda caalamiga ah arrintan oo hadalhaynta taagan maalmahan ah danjir caalim bal arrimaha diblomaasiyadda marka loo eego si wax ku socdaan maxaa lagala bixi karaa marka waxa weeye arrinta maxkamadda caalamka oo dalalka caalamku ama xuduudka dhuleed ama xuduudka badeed la isku qabsado proseskaasi ilaa 2016 ilaa hadda 2020 go-aanka 4 bilood baan kusoo gaarinaa bay yidhaahdeen wax badanna kenya kama bedeli karto wax badanna soomaaliya kama bedeli karto go-aanka ugu dambeeya hadda maxkamadda ayuu horyaalla arrintaas waa arrin caalami ah ee labada dal way ka wada hadli karaan siday uga faa'iidaysan karaan khayraadka badda khayraadka dhulka isdhexgalka bulshada isdhexgalka socdaalka waa la samaysan karaa xiriirka ay samaystaan sida mexico iyo maraykanka kanada oo kale kenya iyo ethoobiya soomaaliya xiriir way samaysan karaan hadda arrintu meel xun bay taagnayd waxay taagneed xuduud bay taagneed waxay taagneed in diyaaradaha kenya ay soomaaliya duqeeyaan waxay taagneed in mataqaana qaadkii kenya la joojiyo waxay taagneed in dadka soomaaliyeed la dhibaateeyo marka bal hadda hoos in safaaradii la kala qaato marka hadda safaaradii waa la furay arrinta baddana inkastoo dhulka badda ee xuduudka soomaaliya aan lagu soo xadgudbi jirin haddana waxaa jirta qodob adag oo noor yaallo ah 2016 caruusha agreementi oo dhulka nfd la yidhahda aan wadahadal ka samaynay ayaa wuxuu dhibaato ku yahay wuxuu ku beegan yahay xuduudka badeed ee kenya sheeganayso marka dhulka soomaaliyeed ee kenya naga haysato iyo badda ay sheeganayso way wada socdaan marka dowladda soomaaliya taasaa xujo ku ah ma dhulka ayaa kenya la siiyey mise badda ayaa la siinaya hadda say ku socoto arrintu waa arrin caalami ah ee dadka soomaaliya iyo dadka kenya waxaan u malaynayaa inay waxyaalo badan ka wada hadli karaan iyadoo aan badda soomaaliya lagu soo xadgudbin waayahay kulankan oo caalim uu soo shacbaxay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey haddana dhacay hase ahaatee xogaha hordhaca ay sheegayaan ama xogaha u dambeeyey sheegayaan in ilaa london laga soo shaqaynayay sida hadda uu dhacay iyo sidii loo hadalhayay wax farqiga u dhexeeya ama wax saameyn ah isbeddel miya jira wax dhibaato ma jira madaxweyne farmaajo madaxweynu ka dhammaaday ree wasaare roble wasiirka gaashaandhig oo hadda la socda wasiirka arrimaha dowladda la socda wasiirka carab oo waxbarasho la socdo intuba kenya carurooda degan kenya dad baa u degan kenya way kasoo qeybay xiriir fiican bay kenya la lahaayeen gaar ahaan farmaajo lobin kasoo galay marka markaas fiirsa siyaasiyiinta soomaaliya iyo ganacsatada soomaaliya iyo dadka soomaaliya oo dhan hadda waxyaalaha socda annaga dadkeena arrimaha soomaliya ka falqoodaa arrinta kenya inay heerkaa gaarto maanu jeclayn arrimaha doorashada ay soo dhex gasho arrimaha kenya inay qaadka oo suuqa xorta ah oo qaadka kenyana suuq soomaaliya la keeni karo kenya la keeni ethoobiya la keeni karo waxyaalaha hadda cusub ee ree wasaare roble uu bilaabay inuu culayska diblomaasiyadeed soomaaliya uu ka yareeyo oo uu masar tago oo uu sacuudiga tago oo imaaraadka tago oo uu jabuuti tago oo uu mataqaana kenya tago waa fursad doorashooyinkeena culayska uga yaraanaya waa in dhinaca positifka laga dareemaa ma aha in arrinta badda arrinta baddu waa arrin caalami ah oo badda soomaaliya ee badda oceanka ay ku leedahay
وحدود بدايه عرك هي دولك حدان الصومالي دول لهن دلهان وي جرتا شعبهان وي جرتا برك انا مره امرين ما يعني تفضى انه متقن نجرو اي كي وي دونيسا ان ولا هذا لا سميهو قاب كسته نقطه ما خيرنا كود فايديسنا ما قنعسيان كفايديسنا ما حن كفايديسنا حريرك يلنا taas waa future-ka markay ay arintu degto ee hadda ree wasaare Roble waxa uu sheegayaa inuu culayska dowladsiida Soomaaliya ka yareeyo si aanay doorashada aan la isugu khilaafin